Orta ne kani? Herde bir ay uşak ne? Ya? Mar hakkında ki isim eti hatu gerez ule ya. U gerez ule atsadı bir gerez ule yer. Var bel gerez Ömer dağlayın ule yer ahdu. Han ule yer ne ne kani? U abab ucize. Hayye. Ya? Var adım hatka takani gerez Ömer dağlayın. Hayye. Ma takani gerez Ömer. Ne? Tarihde var ne ki ugu horreyi. Ey Somali. Gerez nokta, khanis nokta. Hayye. Kov, gala bel tahtu. Ugu horreyi Somali. Hayye. Gerhan noqdo xadis noqdo. Wali tarix bo'lmoq esa. Bir xadis noqdo. Gerhan xadis noqdo o'li mallark. Mad maqar soma. Ha, ma maqar. Bari bali misal atadun chiqchi. Hayye. Wali geyu yiri. Sahib rafasal xidiga wi xil qariyo. Hayye. Waadu wada chal mareeka kale go xaday. Hayye. Yo. Ne mani ko takka kamemo de anu mar ko dabadun bale ko wasal ke man ka parte bil udur way way ay hal ka bay garar ay de udur ma ku dhaca do Ya doi onigi Professor Hedi Allah Professor Haa Allah Professor Hedi Haa wali kisa yuri Illem Professor Wahan anu guna iska hati so iska te Sufi maa sahib mirka kas Warbo hain wa dit dit dama war hain Professor Allah Professor Haa Yuh yuh neyim shay kada Aye Khaniski Khaniski Aye Lama chair ba na kis nukun iftayin anu gara anu dira doktor Saa Allah Professor Haa Aniki Khaniski Khaniski Gayga Ana balu gili gibi Haa, ee buqda, dewaad garan un'un ku kudda ila un'un ku dawuleyye Un'un baachira, un'un baachira, an dawulaha in O khanis nimei lagu sabayye mu yaan buksanin? Buksanin! Ani wal naqda hayo umbu garaat sodi a telefon Umbu sodi reo di baata Umbu karbu Ano khanis nimei di kuchira umbu telefon sodi a Aaaa Saa Belaayya chabuhu kadaay Ani wa wassayi gibi gisib O kuha yombo Iliru O khanis nimadi ashwata Aaaa Ya day nimadi zon O wassayi nakh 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 Illa wa lukiban kakita wini ya Umbu telefonu sallala umbu Hatama hay Umbu Allah rani gerad Oda yalba kuta agana kaala hawshi halli Waaban nil unki Day yag mahu ogeinu unka nukud utabadi laga wassayi gerad Wa achab farsa ولما يعرف ويكتا انت وحن ولي ارقني ما برفزو انا اوغاتا ربا قراد عمر دول انو يحي قراد كوغوري اي صومالي او دن اي طبط لغا خنيسا نق وغوري اي صح انا اوغاتا دول ايا عقاد كوار يرسد هرطا ابا برفزا فتا اقا اختا امحا قول انا وان حدي وبرفزا فتا واقس ورمي اختا ما غوانا ها ايه اقص واقص واقص وان واقص دانيون وان فهمي دكتبا مقال ايه وان قاتا حدي لا waa garaad ka ugu dhusan badan baa ku laaya muulo ku galay maadal goorta professor kiniri wuxuu qortay dawooyinka joojiya laakiin il maxaa u qala hay'adii baa ak saaray oo kala kacay marka ummad ay u talaalin bal uu isku furmo ma aragtay kolku isku furmo injir buu leeyahay moogta cadaan gudaha robert robert kiba furtay salaad dawooy ila wana qoomulud lagu sameeyay haa taariibina la iska soo kaxay mooyale way diideen ana maxaan ka keenna anaga da waxaan waxaan doonayaa inaad ogaato garaad Umar dool inuu yahay garaadkii Soomaali oo dhanba ugu horeeyay ee dabada laga waso koob ka aha khaniis noqda aan xashaac laga arko ayaa doonayaa inaad iyo qoomulood sanayade ee xuma ee fawaa kuwii martida wasay haa kuwa dhaqankeen buu leeyahay waaba garata taas waa runtahay aan garaad Umar doolka la sheegayo ma garaadkii ugu dhusada badan weeyaan Soomaa caalamka caalamka جنوبي امريكي يا افريقيا انت با يا ها وعجبه وضل حتى يا محمود ارقني بما ارقني حتى بروفيسور ما هبطه الهي بان كو دارشي اديهه تاريخ يا مغحبو غراد ولي اديهه او غدوسن بدن غراد كان غرادو غراد ما هي ما غراد دوسد اديهه او غدوسن بدن ما غراد كاسا ماركا waxaan ku dhig rimaarkii gudaha ma garan ee injirka ayaha oo kaga soo xidna xagga walamadka soo magrees cadda saasa yaa kala taatay sax deen nimanka nawaar iyo mi goon beela nikna dhaafiya noqmaba karana waxana expire buu noqday maya expire buu noqday ninka wixii baa isku furta macal walamadkii
wada leela agar uu sarun baa lagu wadan kala noo dhaafiya ee bashitaal taawo qal meelay maba garan cudur barka war baar waxaan ku hayaa war aad diiba mas ku kalaan ku hayaa isaguna iimaala oo laba dhuubo taaran yahoo inu darajo gaari ismoodaye kaana ma taqaan horta mayada ii sheegay barafsoor allah warda meeshan buugii garaadada batay nin walba garaad ubu sheegtay kana waa bashiir garaad baa la yidhi bashiir garaad intaan cumar tool dabada looga tagin kal hor kahor kor ka hore ma garan kasii horreysay bashiir garaad oo taeg intaan cumar dool dabada looga tegin ka hor bal dib u xasuuso wadigii ku qabta kiyo hooyadaa wasiyo nikhda ku haye xasuusa waa nin irbad suna lagu mido maxaad uga hadli weyda kolku hooyadaa sidaa ugu dhaqlaynayay haddaad caaqibadooda dhiig leedahay ninka hooyadaasa mar hooyadaayoo sharaf leh ninka sidan ka dhigee u biiyey haddaad caaqibaleed agtaadana u joogaa bal hoos maad u eegta wey horta warsadaka bala waxbaa kaasi ninka hooyadaa biye waayo way asturayde ee sidan ka dhiga isku furanka intaa garaad cumar tol dabada looga tegi jir ka hor waa ninka hooyadaasa u kale isagu ah ee isku furanka ka dhigay bal ka war waan yaabay barafsoor war adii nin loola xalbaarki.